kusoo dhawaada warka galabnimo macallinsida media fadlan haddana ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furuda wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo talaada ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qarax ka dhashay miinada dhulka la geliyey oo keenay dhimasho aad u fara badan isla markaasna hooyo umul ah iyo cunugeeda halkaasi ku dhinteen sidoo kale wararkii ugu dambeeya kasoo baxaya qarax kale oo maanta ka dhacay gaalgacyo sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dowlad goboleedka jubbaland gaari nooca raaxada ah oo ka safray deegaanka khooqaani kuna sii jeeday magaalada dhoobley ku beegan xuduudda kenya ayaa ay ku qaraxday miino jidka la geliyey uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh isla markaasina dad shacab halkaas lagu xasuuqay sida ay sheegeen goob joogayaal waxaa qaraxaasi ku dhintay shan ruux oo kale ah wadaha gaariga haweenay umul ah wiil ay dhashay oo jiray laba bilood iyo laba kale oo la socotay gaariga sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha dhoobley maxamed xasan uleex qaraxan ayaa waddadaasi ka dhacay waxaana gurmad la siiyey gaariga qaraxa loo dhigay oo ay la socdeen dad shacab ahi meydka shanta ruux ayaa la geeyey deegaanka dhoobley oo ay markii horeba u socdeen si kastaba ha ahaatee ilaa hadda ururka al-shabaab ma sheeganin oo inta badan qaraxyada waddooyinka geliya arrintani ayaa la yaab ku noqotay dad badan isla markaasina waddadaasi ku safri jiray dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey qarax kale oo maanta ka dhacay magaalada gaalgacyo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay waqooyiga magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aasay ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay agagaarka garoonka cabdulaahi yuusuf oo ku yaalla gudaha magaaladaasi ugu yaraan hal qof oo ahaa darawal gaari nooca iska roga ahi ayaa ku dhintay qaraxaasi iyada oo uu ku dhaawacmay qof kale oo rayid ahay sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee puntland oo howlgallo kooban halkaasi ka sameeyey xaaladda ayaa hadda degan balse ma jirto weli wax hadal ahi oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi dhowaan ayay ahayd markii qarax ismiidaamin ahaa uu ka dhacay gudaha gaalkacyo gaar ahaan dhinaca galmudug kaas oo lagu dilay saraakiil iyo dad kale oo shacab ahi isla markaasina dad saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka galmudug iyo dowladda federaalka soomaaliya halkaasi lagu xasuuqay dhinaca kale xog xasaasiya guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo ku dhawaaqay isbeddel ku yimid jadwalka doorashada kadib markii ay soco waaysay jadwalkii hore guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta ku dhawaaqay inuu isbeddel ku yimid jadwalkii loo qorsheeyey inay ku dhacaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare qoraal ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo la ogeysiiyey dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa lagu sheegay inuu isbeddel ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare ee hore loo qorsheeyey in ay bilaabato 1-iyo-30-ka Diseembar 2020-ka ilaa 6-da Janaayo 2021-ka sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen inay la wadaageen madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku eg tahay 5-da Janaayo 2021-ka halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyey in la qabto inta u dhexaysa 7-da ilaa 14-da Janaayo ee sanadka soo socdo isbeddelka jadwalka ayay guddiga sheegeen inay ku timid codsi guddiga doorashooyinka ugu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor oo ku aadan in muddada dib loo dhigo wakhtiga loo asteeyey doorashada aqalka sare muddada aan shaacinay waxaa lagu dhammaystirayaa howlaha qabyada ah ee dhanka qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay ku shaqaynayaan guddiyada maamulada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga ugu dambeyntii guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay waxa ay sheegeen in ay u mahad celinayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada tixgelinta ay siiyeen codsiga madaxweynaha galmudug si doorashada aqalka sare ay hal mar u wada qabsoonto go'aankan ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ku soo aadaya xilli weli aan wax xal ahay laga gaarin muranka ka taagan doorashooyinka oo ka dhashay guddiyada ay magacaawday dowladda oo musharaxiinta madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ay sheegeen in ay ku jiraan xubno ka tirsan nisa iyo shaqaalaha dowladda sidoo kale taageerayaasha madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ee baraha bulshada rag baraha bulshada in muddo ay ku taageeri jiray madaxweyne farmaajo isla markaasina loo yaqaano cayayaanka baraha bulshada ayaa gebi ahaanba guddiga ka buuxa isla markaasina iyagoona guddigaani ku juri jirin ayay horay u qori jireen in 4 sano oo kale madaxweyne farmaajo soo laabanayo hadda ay ka mid yihiin guddiga maxaa laga filan karaa
xog xasaasi ah xilliban mahad salaad oo weeraray xubnaha hawiye ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya ee taageersan madaxweyne Farmaajo isla markaasina garbihiisa taagan sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku eedeeyay dowladda inay khalalaaso xoogan ka waddo gobolka Hiiraan xilliban mahad salaad oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay arrimo ku aadan xaaladda dalka doorashooyinka 2021-ka iyo muddo xileedka baarlamaanka oo ku ekay 27-da bishan mahad salaad ayaa sidoo kale sheegay in 4 cisho oo keliya u hartay madax weyne maxamed cabdullaahi farmaajo isla markaasina aanu weli dalka u jiheynin doorasho wuxuuna weerar ku qaaday xubnaha hawiye ee taageersan madaxweyne farmaajo isla markaasina garbihiisa taagan 27-da ayuu ku egtahay muddo xileedkii golayaasha baarlamaanka duqa farmaajo ahna 4 cisho ayaa ka hartay muddo xileedkiisii doorasho la isla ogol yahay iyo daruuftii lagu qaban lahaa ilaa hadda midna nooma muuqata ayuu yiri xildhibaan mahad salaad sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in filla soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha uu damacsan yahay inuu keligiis isku caano shuba dalka kana uu geliyo khalalaase xoogan oo dagaal sokeeya kadibna ka dhoofo farmaajo wuxuu yaqiinsaday doorasho xor iyo xalaal ahay in uusan madaxweyne mar labaad ku noqon karin sidaas daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu keligiis isku caano shubo ama dalka geliyo khalalaase siyaasadeed iyo mid abni darro ayuu sii raaciyay xildhibaan mahad salaad isla markaasina ka dhoofo madaxweyne farmaajo markii dagaal sokeeya dalka uu galo boorsadiisa ka qaato ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray madaxda filla soomaaliya wuxuuna yidhi lama yaabani farmaajo oo waa nin garasho siyaasadeed ka arradan guulwadayaal sii luminayana ay hareerihiisa buuxaan laakiin waxaan weydiin lahaa nacamlayaasha hawiye ee hareerihiisa dhooban ma sidaan ayay dan moodeen mise marka farmaajo dalka iyo dadka dagaal geliyo diyaaradna ka raaco ayay rakaabka diyaaraddiisa ka mid noqon doonaan ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad si kastaba ha ahaatee xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran iyada oo weli uu ismariwaa u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ka taagan yahay doorashada dalka islamarkaasina madaxweyne farmaajo oo baaqiyada soo yeeraya dhagaha ka furaystay waxa uu doonayaa keligiis inuu iscaleemo saaro dhinaca kale wasiir faqi oo digniin adag u diray dadka aada deegaanada ay ka arrimiyaan ururka al-shabaab wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug axmed macalin faqi ayaa ugu baaqay inay muddo 7 ahay isku soo diiwaangeliyaan xarunta nabad sugidda magaalada gaalka ayo dadka aada deegaanada ay maamulaan ururka al-shabaab ee la kulmay waxa uu sheegay in cid allaaliya ciddii aada deegaanada ay maamulaan al-shabaab ee la hadasha aysan ku soo noqon doonin deegaanada galmudug isaga oo sheegay in wasaaradda amniga galmudug ay tallaabo ka qaadi doonto waxa uu ku amray laamaha amniga galmudug inay xiraan dadka aada goobaha ay joogaan al-shabaab ee ka dhaga adeega amarada wasaaradda sidoo kalena la maxkamadeyn doono ayuu yidhi ugu dambeyntii wasiirka waxa uu sheegay in la mamnuucay in magaalada gaalkacyo lagu dhex wato hub sharci darro ahay iyo dadka iyaga oo wata dharka shacabka qoryaha magaalada la dhex mara amarkani ka soo baxay wasaaradda amniga galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan koonfurta magaalada gaalkacyo uu ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa maamulkaas isla markaasina dadkii weli aysan ka sabrin saraakiishii halkaasi lagu xasuuqay dhinaca kale dowladda soomaaliya oo la sheegay inay 30 ruux ku xirtay beledweyne isla markaasina qalalaase ka waddo hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa dowladda ku eedeeyey in ay ku xirtay magaalada beledweyne ku dhawaad 30 ruux kuwaasoo kasoo horjeeda maamulka hirshabeelle hogaamiyaha ayaa sheegay in dadkaasi shacabka ahi loo adeegsaday in ay gacanta ku soo dhigaan ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa itoobiya waxa uu ugu baaqay dowladda soomaaliya iyo maamulka hirshabeelle in ay xurriyadooda u soo celiyaan dadkaasi shacabka ahi waxa uu yidhi musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxaan xog ku haynaa in magaalada beledweyne lagu xiray 30 ruux oo dhaqdhaqaaqayaal bulsho ahi waxaana ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka in ay dadkaasi dib loogu soo celiyo xurriyadoodii waxa uu intaasi ku sii daray waa xaq dastuuri ahi in cabashada lagu muujiyo dibadbax nabad ahi waxaana dembi ah in awood dowlad iyo tan iyo ciidanka amisom loo adeegsado caruurta cagajuglaynta iyo cadaadiska shacabka isla markaasina sharci darro ay tahay si kastaba ha ahaatee magaalada beledweyne ayaa waxaa la xirxiray raggii soo abaabuli jiray bannaanbaxyada isla markaasina shacabka intooda badan aad ugu soo horjeeda maamulka hirshabeelle ee sida qasabka ahi lagu dhisay isla markaasina xildhibaanadii iyo madaxdii halkaasi lagu doortay filla soomaaliya loogu soo dejiyey si kastaba ha ahaatee shacabkii ayaa gebi ahaanba waxaa loo adeegsaday ciidamada amisom itoobiya iyo jabuutiyaanka halkaasi joog isla markaasina guryahooda loo wada galay la wada xiray